hadii aan xumaan nala soo doonatay wallaahi billaahi tallaahi gawaaridii waxaan ku dhahay aakhira ma ogeyo dhiiggu waa xalaal ayaa lagaala hor imanayaa baan ku dhahay hooyadaadii dhiladeed waa qara ilmaxaalaana weliba walaa waxaan kaloo ku sheegayaa adigii inta daba dhilifkii ku daba socotaba dayax Dalnuurshe waxaad ka qaadaysaan ma jirto adiga ilmaxaalaana oo waxaan ku dhahay wax ku dhalay inaad garanay saacad baad sheegaysaa beenaale kaadiba soomaalida ha sheegan hooyadaadii koonkadeed waa ree koonka koonkaad ka soo gashay baan ku dhahay war madaxaaga maanad arkayn naasahaaga waaweyn maanad arkayn calooshaada weyne soo dhacda maanad arkayn habar waxaa tahay shan iyo afartan jira oo odaygeedii kasoo dhintay ayaa tahay oo soomaali kusoo dhex dhuumata oo iska dhukurtay madaxa hooyadaadii habartayd oo qarac ilmaxaalaana wallaahi haddad ka hadhweyda haadhe haadhe haddad ka hadhweyda in laisweydiin doono walla weyn hooyadaadii amsoontay san jeer wa san jeer qarac ilmaxaaraamiya wallaahi billaahi laxbaatay macaa cariyullaahi baatay waad masayrtay dee hoo biyaha isqabooji maxaad oga masayraysaa inaan ka yar nolol hadduu samaystay ha ka masayri baan ku yidhi nolol warya intahaad ku arkaysaa annaga nagu eeg farxiya waxaan ku yidhi inaan kayagaa qaba hoostayada kalama baxaysid annagay noo dhexday baan ku yidhi waxaad gartay soomaaha caayi maysid waxbana ku odhan maysid annagay noo dhexday inantayada yarna waxba caayi maysid waa ilma xalaaliin la wada garanaya adigaa ilma xalaal iminkana ishaada waabaan oga ducaynaynaa waad cawriday dee waad cawriday bismillaahi waxba ilmaha yaryo noloshiisiyo heerku gaadhaha cawrina ha ka xumaan dhalba qortooyo weyaan sheekhaasna kala qaadqaadi maysid maanta warya qud waxaan ku yidhi qudubiyo sheekhaas sida u dhan tahay sheekhaal gabigeeduba way simantay baan ku yidhi anigu maanta waxaanay gabar sheekhaasa oo quduba dayax Dalnuurshe waa walaalkay awow baana wada dhalay sheekhaasa daanay warya awow fuqu cumar baana wada dhalo saasaanu simanay mid baanay mid na kala qaadqaadi maysid wallaahi naana na kala qaadqaadayna annagoo midaysan baan kugu imannaa barkaad joogto magtaada waxaan ku yidhi aan boqol la gaadhayno kontan ay la naag baatay habar waxaa tahay odaygeedii kasoo dhintay ree koonko hooyadaadii sanka weyneed was qaracadii ay oraysa ilmaxaaraamada bal carmar dambe adigu waxaan ku yidhi wax in yara waxaan ku yidhi ka socoto dayax Dalnuurshe iyo reerkiisa ka socoto aan kugu aragno waad ka dhammaan waday dabca sarba waxba naga guri waayey dabca sarba hooyada iyo aroosa la tusay adigana ayeydaa iyo aabbahaa iyo aroosa lagu tusaya ayeydaa baa lagu tusayaa iyo aroosa hooyadaadii qaracadayda was dhilo dayax Dalnuurshe ka hartay wuu ku dhaamaa hooyadaa was qaracadii uraysa koonkadaa.